ديجان كيسي وحوار دد كيسي أما دد كولها يبتها وقرات كوها وحو مكنسي أما ملكي لباتو باحل ديجان كيسي وحوار سادي ولا نحي سو قدوبتي حدود كيدي أنا ونوحا نبالا نقو قادرنا من حتان ونقحرينين انتان حدود كيدو قدوبنو إنانو إلا بدو نسوع لسو إذن كيوغو نسو عندان هدي إلا هيد هذا محمد عبيب واني ما نصاحبنا هوانين دان يرا برينا وحوران دونا سومالان ريقا ويان فعي ويدي دان تايدو حانقاد حركي ميلان سومالان حين مركا قفقا شخصيا وحايلاتا يمان تحالكي لقا في لي ميلكو سيسو تاقية بسم الله الرحمن الرحيم آدي آد بدهرتو ما تسنتهين سومالي دو واحد تراه دا تقوني ما ندي من بيكو فانتا حسبيقا كلمية وحاوي وحسبيقا حكومي جاه وقت حادثا أذن كحكومة مدردة شبكة يلي بعد هذا قرن كسوق عري واللي بعدين كقرن كشموريد السومار لان إلا وذاك تامه شرتو وحين وجين ودمان مرخاتين كاهين إن حكومة ضعيف فصح ذي كرددة يعيد مدد غير الشرع جاه أرجع حسدة الدولان كسومار لان كسوق عري إن بيل لم كسر دوين سيلاس عنوت يدون أشدد إذا أن عديني سببها يسر دوينس وحين أوجين أم باين أوجن هاي إن كل مية وهي حكومي سريس ومال الآن ده كل مية هديه أوجي هاي مال وثلاثة كجلا وريجي ودني سقف هين كيو ما ملك سر حسب جام بحكومته يقال وجب هين هنا عديان haddeen leeyihiin maanta anagu ma xukuno wadankii oo xisbigii wadaniba xukuma oo wadaniba ciidankii xukuma wadaniba wasaaradda arrimaha gudaha xukuma wadaniba qarankii xukuma haddeen leeyihiin de bulshada iyo warbaahinta hal la wadaagaan oo hawo sheegaan oo hawo cadeeyaan marka afayanka xisbiga wadan xisbiga kulmiye buuni oo marka horaba ay dul hoganayeen eedo ah inuu yahay argagixiso oo waxan baarsan yahay fikrada xaq jirka ah iyo dhaqamada ka soo horjeeda aadamaha waxaad moodaa in wixii lagu xamanayay uu yara go'anayo hadalkii maanta uu isagu jeedinayay waxa ka muuqatay nacayb minnimada jamhuuriyadda Soomaaliland waayo cara waxay iga muuqataa aniga hadalkiisa إن خلاف في جدها الحللي والحللي تاسوي السوق قاضي أو والله موقف نقضي عبد مدوبه شلين لها وح أنسه نقدري قبل ذي جملة سومال لان كمدة قرن كشمريد سومال لان كوين أو كوين وح جو الجوق هذا من لماذا أما جو نسكت تاج كشمريد سومال لان وجو أندد ويني حزبي يحزبي يطانا مدوي كران هدي ما انت دمع ان سومالي لان نمال ايبيو او لكو ترابانيو عيد لغو حمان ايو حسبيك كل ميال لغو حمان كران إساقا كون شيرسكو ديي ان او قد يدا دو حسبيك وداني او قل لحج على بدن يحي حسبيك كل مية قران من سومالي لان سيداد اكتين با انيقا ايد الله الله يو مسؤولين دي حسبيك وداني كاميدا iyo murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi maalintii guuldarada kulmiye sababta uu ahaa ay dhacday masuulkii ugu horeeyay ee isbarbartaaga ciidanka qaranku waha masuulkii ugu horeeyay ee isbarbartaaga ayuu ahaa kun jeer baan anigu ka hadlay waan uga la xajla badnayn iyadoo khilaaf jiro oo taladii qaranka la maroriyay waa haddana xisbiga wadani madaxtooyada ugu tagay si ciidanka midnimadooda iyo wada jirkiin dhiskaga laga shaqeeyo aad ah Soomaaliweyn mujaahidiinta raga sheegtay xisbiga kulmiye ayaa qayb shacabka Soomaaliland ka mid ah iyo nidaam ay tartan ku wada jiraan ku eedeeya eedo badan baa jiray oo ay soo jeediyeen maray murashaxa xisbiga aqlabiyadda Soomaaliland wadan ay dhahdi gurigiisa argagixisa joogta maray dhahdin waa Soomaaliweyn iyaga cadeynta looga baahan yahay ha keenaan meesha aanu anagu Soomaaliweyn ku nahay ha keenaan waxa cadeynay proof ay hayaan laakiin taasi dabooli mayso
daboolin mayso indhahana naga indhahayaga iyo indhaha bulshada reer Soomaalana ka qarin mayso eedaha iyo fadeexada iyo guuldarada siyaasadeed ay qarankii makasiyeen taas ka qarin mayso waana laga xisaabtami doona goor ay ahaataba xisaab aad dambeyn doonta laakiin anagu mar walba waxaanu ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaynaa midnimo wada jir qaranku xisbi maaha qaranku deegaan maaha qaranku qabiil maaha ciidamada qarankuna waa indhaha qaranka shacabkana waxaanu mar walba anagu aan u soo jeedinaynaa inay isku duubni walaalnimo wada jir muujiyaan oo argagixisada iyo huwanta qaranka ku soo duushay meel lagu soo wada jeesto waan daawanayay oo waan arkayay hoggaamiyaha garabka argagixisada aanba hubaysan huwanta abdimadoobe iyo qaar la mid ah siyaasiyiinta xag jirka ah ee deegaanka haybahan ku abtirsada iyo kuwa kale duulaanka ah oo ku taamaya halkan ay joogaan meel ka durugsanay yimaadeen waxaan leeyahay waxaanu leenahay ciidan qaran xuduud baan u hayna ku soo sugno xuduudahayaga maanan jabin mana jabi karaan way sa dhici kartaa in la liico fariinta ay dirayeen yaan la sahashan argagixisadu way isku dayi kartaa inay deegaamada Soomaaliland soo dhex gasho laakiin ciidanka qaranka waxaan halkan uga dirayaa in mas'uuliyad baa ka saaran sugista xuduudaha hooyo walba aabo walba dhammaan shacabka Soomaaliland mas'uuliyadda ugu weyn ciidanka qaranku idinka idinka saaran yihiin idinkaanu idinka baahan inaad xuduudaha sugtaan shacabkana waxaan leeyahay garab iyo gaashaan waa inaad ciidanka qaranka meel kasta joogo noqotaan laamaha amniguna xuduudaha iyo kantaroolada iyo meel walba baaris adag ha sameeyaan waxa isku dayi karaa inay wal xaqarxa meelaha dhigaan waa inaynu dhammaanteen qaran jiro wada noqonaa shacab iyo ciidanba xisbiga kulmiye waa sidii inaan xumaatay gabadhu marka xumaato waa loo taliyaa anigu maanta waxaan islahaa anba filayay in talada maadaama gabadh xumaatay oo kale xisbigii uu noqday talada ay shacabka iyo haldoorka ugu taliyaan inuu sugayo laakiin inuu wax aan jirin iyo nacii iyo kala qoqobkii iyo xumaantii lagu yaqaanay ee uu ku caana maalay inuu mar kale inuu bulshada iyadoo xaaladda lagu jiro la og yahay kala qaybin iyo wax fidna ku dhex soo tuuro inuu isku dayo kulmiye maan filaynin kulmiye waxaan filayay maadaama uu sida inaan xumaato uu yahay in sida loogu talin doono uu sugi doono oo sidaa uu raalli ku yahay qaranka Soomaaliland kulmiye hortiina uu jiray dabadiina uu jiri doonaa waxaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa dadkiisii amba dadka ula haybta ahaa oo garaadka u ahaa wuxuu makansiiyey amba uu mulkiyey dhibaato baaxad leh deegaankiisii wuxuu u horseeday inuu deegaan colaadeed noqdo maanta maatidiisii inay qaxaan sabab buu u noqday ma aha waa nin guuldarro weyn xambaarsan waa nin aan aragti wanaagsan wadin waa dembiile weyn goor ay haatana lala xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba laakiin wararkaasi weli waa social media bin wareegayaane wax caddayn loo hayo ma aha Puntland sidaa ay yeeshay iyo si ka daran baanu yeeli doonaa Puntland waxay soo gudubtay xuduudkeedii annaguna waxaanu ballan ugu qaadaynaa mid haddaanu naga hadhaynin intaanu xuduudkeedu gudubno inaanu ilaa baddu na soo celiso ciidanka iyaguna socon doonan haddii ilaahay dhaahdo ciidanku keliya maaha shacabkuna way raaci doonaan weliba ciidanka iyaga jabiyey iyo sababteedii waxaan anigu arkaa in badan oon ciidanka taageereyna aanan xukuumadda ugu tiigaalin maanta waxaynu waxa yaala dhacdo aada u fool xun oo ciidankii dhaawac iyo hagardaamo u geysatay waa in aynu ka jawaabno dhibaatadan yaa keenay waynu garanaa ciddii mas-uuliyadda lahayd aniga intaa aynu ciddii mas-uuliyadda lahayd ku sii tiigaalayn maadaama aanu muuqatayn aan la xijcelo ka qabin xukuumaddii waddankiiba waanu jawaab degdega ka bixinaynin waxaan anigu ka doorbidi lahaa marka hore in ciidanku ay soo sugaan xuduudihii kabacdi barka la soo taago oo la xisaabiyo min qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya ciddii mas-uuliyadda lahayd laakiin imika shaqada ugu horeysa ee qaranku qabanayo shacab iyo ciidan la isku taageeraya ay noqoto in xuduudkii aynu lahayn oo yoocad ah la soo sugo badh ka mid ciidankuna ay dhaafoon oo ilaa boosaasay ilaa baddu ay soo celisay socdaan intaa wixii ka dambaysa wixii naga qaldamay iyo ciddii qaladayba inaan loo aabayeelin lala xisaabtamo waxay mudan yihiin in la mariyo.
محمد عبيب واني ما نصاحبنا هاي واني ندان يرا سيفي عنا انو اقانو وحا ايم موقتون هاد الكيسي وان وان دقيستي وان انداوضي ان دنتا قود وكدور بيدا يامو كل حج علينا يدنتا قاركا مركا قف عم بالشخصي دنتي قود كرا عيا دنقارا وحانو مالين انو قاركا وحم عنا وسمينين برينا وحوران دونا سومالا نديقا ويان فعي ويدي دنتا يدو حان قاد حركي ميلان سومالا نحين مركا قفكا دي شخصيا وحايلاتا يمان تهالكي لقين في لي ميل كوسي سويتا نيه داد كيسي عم بادد كا والله هيبتاها وقراد كاوها وحو مكنسيي أمو ملكيي لباتو باحد لي ديقان كيسي وحو أهر سيدي ولا نوحي سوو قدوبتي حدود كيدي أنا قلنا وحن بلا نقو قادينا مرهدانو نقا حرينين انتان حدود كيدو قدوبنو إنانو إلا بدو نسو عليسو إذا كا يوغي نسو عندان هدي لهاي داد محمد عبيب واني ما نصاحبنا هاي واني ندان يرا برينا وحوران دونا سومالا نديقا ويان فعي ويدي دانتا يدو حان قاد حركي ميلان سومالا نحين مركا قفكا دي شخصيا وحايلاتا يمان تهالكي لقين في لي ميل كوسي سويتا نيه بسم الله الرحمن الرحيم ادي اد بظهرت هما تسنتهين سومالي دو حاجة راح دا تقوني ما عندي من بيكو فانتا حسبيقا كل مية وحاوي وحسبيقا